wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu hadba ku falanqeyno waxyaabaha ugu waaweyn ee kasoo kordha caalamka iyo Soomaalida intaba. Waxaynu si gaara diiradda u saarnaa mararka qaar waxyaabaha soo kordha ee khuseeya Soomaalida haddii ay yihiin kuwa jooga gudaha dalka iyo dibaddaba. Barnaamijkeenna waxaynu si weyn ugu faahfaahin doonaa arrimaha ku saabsan go'aamada kasoo baxaya dowladda Mareykanka ee uu hoggaaminayo madaxweynaha dhowaantan xilka la wareegay Donald Trump, iyadoo dhowaan uu saxiixay go'aamo dadka looga masaafurinayo dalkaas, iyo sidoo kale dadka ka yimaada 7 dal iyana loo diiday inay waddankaasi soo galaan. Haddaba arrintan waxay keentay dhibaatooyin fara badan, iyadoo dad badan oo Soomaali ah ay ku wareereen sida ay wax u socdaan. Mararka qaar dadka waxay sheegaan in ay yihiin dadka haysta green card-ka ama deganaanshaha waddanka Mareykanka inay arrintu saameynayso, waxaase mararka qaar haddana la arkayaa dad ay saameyn ku yeelanayso arrintaas oo haysta dhalashada waddamo kale sida waddankan Britain iyo waddankaasi Mareykanka intaba, oo walwal fara badan arrintaa ka qaba. Adduunka oo dhan baa arrimahaas aada ula walaacay iyo sida ay wax u socdaan. Haddaba arrintaa ayaynu si weyn barnaamijka ugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka kaga hadli doonaa dowladda waddankan Britain, wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo iyana soo saartay qoraal ay kaga hadlayso dadka sida ay saameynta ugu yeelanayso socdaalkaasi la joojiyey in Mareykanka lagu tago dadka 7 dal ka yimid ee haysta dhalashada waddanka Britain. Haddaba arrimahaas waanu eegi doonaa. Waxaa sidoo kale qaybaha dambena aanu ku eegi doonaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya in dadka la cunsuriyeeyo waddamo badan oo Yurub ah, gaar ahaan waddankan Britain. Haddaba qofka haddii uu la kulmo arrimo cunsuriyeyn ah ama dad dhibaato noocaas oo kale u geysanaya, sidee buu arrintan ugu wargelin karaa hay-adaha ammaanka iyo cidda ay khuseyso? Yana talooyin ayaynu arrintaa ka bixin doonaa. Barnaamijkeenna waxaa nagala qaybgali doona oo diyaar noogu ah maanta istuudiyaha garyaqaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Aadan, oo isagu ka mid ah garyaqaanada Soomaalida ee ka shaqeeya xarunta Aadan Solicitors ee ku yaalla xaafadaha Southall iyo Whitechapel ee magaalada London. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga. Waataa daawadayaal, waxaan u mahadcelinaynaa inuu naga ogolaaday inuu nagu soo booqdo istuudiyaheena Cabdirashiid Xaaji Maxamed Aadan, oo ka mid ah garyaqaanada Soomaalida oo muddo aada u dheer ka shaqeynayay waddankan, aadna ula socdaa sharciyada caalamka, gaar ahaan kuwa waddamada reer galbeedka haday yihiin Mareykanka iyo waddankan Britain. Cabdirashiid, aad baa u mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay kasoo qaybgalka barnaamijkan. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa arrintan uu soo saaray Donald Trump, walaac badan baa soo baxay oo haddii ay yihiin dadka Soomaalida ah oo annaga naga khuseysa arrintan ee dhalashada kala duwan haysta inay Mareykanka tagaan. Marka arrintan sida ay ku dhacday iyo tafaasiil guud naga sii, iyo inta waddan xaaladdu ay saameynayso dadka ka yimid. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nadaar, waa mahadsan tahay. Horta arrinkan oo jimcihii dhoweyd uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka, oo ku soo saaray wax isagoo awooddiisa ah oo ay dhahaan executive power, marka hore saddex qodob bay ahayd. Wuxuu sameeyey waxa la yiraahdo in dhammaan wixii qaxootinimo dalbanahaya waddanka la joojiyo 9 beri ama 3 bilood camar, in dhammaan wixii qaxooti oo Syria ka imaanhayana iyadna si macnaha kan aan lahayn limit si permanent ah loo joojiyo, waa Syrianka oo keliya, iyo in 7 waddan oo waddamada Islaamka u badan dadka ka imaanaya ama u dhashayna iyana si muddo gaaban ah la joojiyo oo aysan waddanka Mareykanka soo gelin. Dadkaas waddamada Soomaaliya ka mid ahayd, waxaa kaloo ku jirto Ciraaq, Syria, Iran, Libya, Sudan iyo Yemen, waa 7 waddan. Dadka ka imaanayo ama asalkooda uu waddamadaasi ka soo jeedo in iyagana waddanka gelitaankooda laga joojiyo.
من سدها قلوب مركورة لكن وحي أبورتي confusion بدن وحي أبورتي ورر بدن أو ولع بدن لغا باري and يو وحاكلو ولع أسي كردي سيدة أودق مان هي أذيه فولينتا دولة مريكان كو يوغونا يعني سي لفلا هاي سكة بدن أودق انجلي هاوشي أو إسلام مركيبا دمان وحي معناها دسو قلها يوغن توجيه diyaaradaha qarqood oo iyaga soo qaadi waayay dadkii green card ka lahaa ama wadamada kale ka socday oo aan mareekanka ahayn iyaga soo qaadi waayay marka dunidu dhanba confusion ka dhacay taas marka keentay in marba ka dambeeyso in marba ka dambeeyso ay dawladdu mareekanku ay war ka soo saarto iyo dawladaha kale ee cid ay qusayso gaar ahaan annaga ingiriiska deganahay dadku badankood waa haystaan dhalasho ingiriis ah laakiin asalkoodu waa Soomaali anaga kaliya ma aha waxaa jira ajnabi kale oo iyagana aad u tiro badan oo hadda ingiriis dhalashadoodu haysto oo laakiin asalkoodu ay ka soo jeedaan todobadan wadan yaani hadda raggii shariicda aadka loo wareysanahay ilaa iyo maanta la soo dhaafay waxaa ka mid ah nin MBA oo member of the parliament ah oo dowladan waliba xisbiga hadda talada conservative ka mid ah نديم ليرادو أو سر أفريقيا العراقية، and وهاكل صحابته أب أسوأ قرطاي هذا اللي جالس يحبان هاي عيارية هنك استجنا صوم عليه ولا شيء لك هذا إنجليز كو عيارة مو فارة أو استجنا اللي هي بالسبب عيار كسب حد يجري سبب استجنا روتي كلام استجنا ولا كموجي ولا أي سنة أي لما نور جيسي هذا سوق قرن إنك استوى سوق كل أنا أنفلا ينوم ما كسيس كتير كرو لكن دولا عاسو أمو جنا يا سو مال إذا قال لهم بده هكلا ملايين تا لكن لا شك لها يستو لكن أصل كود وسو مال إذا يهاي دولة الإنجليز كبوق بدن بكرة هذا شيء برام مينستر كوال إيدي إن إيسان أرن أكتف إيسان كوسا ماينن أو إيسان أرن كأيلا إيدينن كتب ورسيدة بدن إيو بوق بدن وكذا شيء dowladda ingiriisku marka xareed mar dambe ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda mowqif cad oo arrinka ku saabsan iyo sida nationality-ga dadka ingiriiska ah ee wadamada ayaga ka soo jeedo aniga iyo adiga baan ka madnahay sida loo dhaqmay haday mareekanka tagayaan warkaas cad oo soo saaray wasiirka arrimaha dibadda oo aan filayo inuu dhawaan khudbad ka jeedin doono baarlamaanka hortiisa oo la sugayo inuu khudbad ka jeediyo baarlamaanka hortiisa si aad wax u qeexaya wuxuu leeyahay dadka dual nationality-ga ah ma effect garaynayso arrinkan hadii ay ka imaanayaan meelo ka baxsan labada todobada wadan la sheegay tusaale ahaan haddii aad adigu hadda ingiriiska ka baxay aad ka baxaysid oo aad mareykanka aaday sidoo kale effort kugu ma sameynayso ama wax dhibaato ay kugu sameynayso ma laha laakiin adigoo Soomaali haddii aad passport ingiriis haysato oo laakiin aad Soomaali toos uga soo baxaysid oo aad mareykanka toos u aadaysid laga yaabo inay ku effect gareyso luguma diidi karo ayuu leeyahay laakiin waxaa laga yaabaa in check-in dheeraada iyo baaritaan dheeraada lagugu sameeyo laakiin waxay sidoo kale warbaahinta hadal haysay gabar asalkeeda Iraaniyad yahay oo British ka dhalashadiisa haysata Britain oo wadan kale ka soo duuleysay oo Mareykan u soo socotay oo la lahaayay waa loo diiday waa loo diiday diyaaradaha ayaa actual cabsi badan sameeyay yani especially diyaaradihii Middle East ka soo baxay Qaahiro oo kale dadka ka soo baxay wax kasto ahaayeen madama wax uu san kala cadeyn ay riski badan ay qaataan ma isreebin laakiin teeda kale marka hore confusion kan uu dhacay macnaha in waxa loo haystay cid kasta oo macnaha wadabtoobada wadan asalkoodu ka soo jeedo oo ku dhashay inuu arrinkan saameyn doono that's why macnaha prime minister ka amar ku siisay wasiiradeeda in clarification wasiirka daaxiliyaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ay u kala dirteen la xiriiraan dadka u dhigma iyagana mareekanka in arrinkaas clarification laga sameeyo markii ay soo kalaadaad arrinkina marka xalabay mar dambe ayaa wali warka la soo saaray oo wali warshadkooda ku soo saareen haddana koobi waan hayo laakiin hadda waxaa moodaa inuu warkii sidii hore uu ka duwan yahay oo uu kala cad yahay sharciyo maanta way kala duwan tahay sharciyo waxay ahayd cid walba ku jirto laakiin maanta waxay ku leeyihiin haddii aadan wadamada toos ugu imaanaynin waa Iraq, Syria, Iran, Libya, Soomaaliya iyo waxyaabaha ugu badan ee Cabdirashiid ee Soomaalidu aad isula dhexmarayaan waxa kamid ah marka laga hadlayo dhinacan safarka Mareykanka lagu tagaayo waxay leeyihiin dad badan oo Soomaaliya oo dhalashada Mareykanka haysta oo hadda qaarkood Soomaaliya jooga ayaa jira oo MBA ah baarlamaanka cusub ku jira
قاركود ومشرحين هل كما دحوينها وتاغن قار كلا واقنا حسطو مركا تتكاسو كره أب بي يغانا أمو جنايان والوال كودا وحيليهين سفر كان سومالي وفكي إنو جوغو والعوغيا هدو تغايو مريكنكو مركا كلين كار ما دام أوسان هيسان ورالا شدي مريكنك هايستو أصابو نصاباني سا مايا تاسبا ساماني سو een hadduu isagu ruuxa mareekan yahay kulli baaritaanka caadiga ay sameeyaan ruux kasta oo wadamada ka yimaado gooni wala baxo waa iska jirta taas laakiin ruux mareekan ah yani waxay haystaa waxa darrada football waa inay wadankoodu weeyaan way tagi karayaan haddaysan wax dambi ah oo aad marka ayada jirin ama de aan nashraanatiga lagala noqonin I don't think in maana wax problem arrinka uu ka jiro jiro hadii een waxa la isku haystay waxay ahayd dadka haystay green cardka ama waxay anaga hadda ugu naqaanay indefinite leave to remain ama permanent residence waxa halka daano oo iyaguna ay dhahaan green card markii hore waxay u ekeyd in green card ku yaani effect uu ku yahay oo hadii aad wadanka joogto joogi kartaa laakiin aad wadanka banaanka taagan tahay hadda aad green card aadan noqon karin laakiin waxaad moodaa ilaa maanta in macnaha ninka hadda iyaga u qaabilsan John Kelly ay dhahaan oo Mareykanka u qaabilsan arrimahan een qodobka jiidana wuxuu yiri wixii aan dambi gelin oo green card ka haysto wali wuu soo noqon karaya taa hadda waxaad moodaa in ay hadda yar kala cadahay aan iska badbaadada dhalashada haysta hadda dadka green card ayaad waxaad moodaa in hadda wax ma aha badan uusan ku jirin residency saxa wadanka kule laakiin marka hore confusion ku dhacay cid walba u maayay waxa ka dhacay moodaa in wax si kala cadaynayaan oo murku muranku si batana ama si inay dib wax uga noqonayaan dib wax uga noqonayaan dib wax uga noqonayaan hadda waxaad moodaa hatta dadka green card haystay ama waxaan u naqaana baamir sidii hatta inay ay hadda noqon karayaan wax dhibaato ay san jirin hadaan wax dambi oo gaar ah aysan gelin waa tahay arinta kale oo dadku isweydiinayaan waxay tahay markii dhibaatadu dhacday dadkii falaajada ku soo jiray ama diyaaradaha soo saaray go'aanka markii uu dhaqan galay ayay arintaasi weyn u saameysay baa la yiri waxyaabaha ugu waaweyn oo dadku ay warbaahinta ka hadlaysay waxay ahayd in emergency maxkamadii la sameeyay dadkii la soo saaray marka taas iday u dhacday maxkamaddu awood intee leeg ayay go'aan madaxweyne ay ku celin kartaa ay leedahay wax laga bedelo horta waa system kala duwan maxkamaddu go'aankeeda leedahay madaxweynuhu awoodiisu leeyahay oo executive power ka ah waatu hadda isagu ku dhaqmahay congresska iyo wax iyagu baarlamaanka anaga aan xaq kala iyagu congresska ay dhahaan iyo sanadkooduna awooddooda ay nin walba leeyahay awood kala xam horta kala qeexan bay leeyihiin waa arrin oo constitutional ah oo ayagu u qoran oo wax haysan waa ta ku sheegay markii ugu horeysay waxa dhaca confusion cid kasta oo soo degtay oo green card lahayd waa la helay waxa kamid ah qoys xataa oo Soomaaliyeed ku jira media aad looga sheegay lahayd xogoo ku jiro in gabar Iraqi ah oo ninkeeda banaanka taagnaada ku jirtay waa la helay kulli marka waxay keentay in qoladan libertyga ama waxa la dhahaa xuquuqda insaanka u doodo ama liberty ahaan u doodo inay maxkamadda degdeg u tageen maxkamaddu waa maxkamad degbo ay markaasi ay maxkamaddu waxay amartay oo keliya in la soo daayo constitutionally kama aysan hadlin dhaqangalka arrinkan laakiin waxay amartay dadkaas horta inaan wixii wadanka joogo aan deportation lagu sameyn karin oo aan dib loo celin karin isla markaasina qaar ka mid ah sida maxkamad daliska oo kale waxay xukuntay in dadkii markaas xirnaan la soo daayo taas waa dhowr qof oo dad Soomaali xataa ku jiraan ay uga faa'iideysteen oo la soo daayay laakiin maxkamaddu ma faragelinin executive power ki constitution ahaantiisa ama constitution ma aha iyadoo ma aysan faragelinin specific case ki ama kiisaska gaarka ahaa ee loo dhiibay ayuunba iyadu macnaha qabatay haddii noqonayso in yacni constitution ahaan laga hadlo deema waxa markii maxkamad sare ama iyo Supreme Court waxay dhahayaan ay ka hadasho laakiin tan waxay ka hadlaysay un shakhsiyaad meesha ku xirnaa sidii ama aan loo deport gareen oo dib loogu celin lahayn ama loo soo deyn lahayn waxaa kaloo jiray yana la leeyahay maayaro ilaa 708 gobol go'aankan waxay yiraahdeen ma shaqeynayo suurta gal maaha arinta maxaa ka cusub maayaro kelimaa hatta yani attorney general 15 gobol 15 state ayaa hataa tiri waa unconstitutional marka lagu leeyahay attorney general ka waa nin sharciga ahaan nin iska hadlaya baa waana nin state dan oo maybe ay ku jirto state ugu waaweyn sida California oo kale iyo ay leeyihiin haday mar leeyihiin waxaan waa constitutionally ma aha oo madaxweynuhu awoodiisi buu yaani dhaafay kulli waa wax arki doona madaxweynuhu awood isaguna madaxweynuhu ku doodayaa tan waa awoodeyday
معناه إكسكتيف باور كلي إيه أمري أيان قصة أنايا إن كونغرس كي يجونا إن قولين كان هذا إن ديمقراطية وهاي ربان إني دوت كيانا أو كتش بين هايان إكسكتيف باور كي وأرنكم قسمي لكن تأكل اللي جوا دب بكتا يجونا يجوا مشورة ملا مشورة كوا إسكاله إن قرادن ريبابليكا ومدها وينو كتير سيني هاي هذي دب لكن لقيا بين هلا عند ريبابليكا كو يجا لقبه بركة هذي إتابع عند لقيا بين برلمان كو إسكورة أو أما كونغرس كو كذا إسكورة أو لقيا بين أوديس أرجع كو سب سمح لقيا كمان كراهيو أما ده محكمة سرقون لكن وحيالها الإسويدينا يوحيت هاي أنت بدل ذكرت تدا أما وريك تدا مدها وينو صار صارو شرعيا إن برلمان كي لهرجيو سوما هاي مثل محبينو أود يسوي حلي يعني أنا أود حق ولا إن أنا هوش أسمعه. أرتو ولاك يكدوين إنجليزكا يعني باور هو هاي است برلمان كا وبرلمانتيريان سوفن تبقى جرتو دولدو حكوش رقاين إسا ربطان كا برلمان كا لكن مريكم كسيستم كدوين كدوين محبينو حلي ما دام يعني حلي وحدان إكسكتيف باور أو مركز كو أوفر راد جرين كرايو أما وكذا معناها وكذا طلاب سكر هذا البرلمان كسيد أوباما ورور تشيرسمي مركي هذه سقبات وحكم كوهي مركي أوباما كير كي سيارمي سلقا لا وحياة بدن بو حكوف لي مركي البرلمان كي ديذن this executive power كيسا مركا and constitution كمريكم كوكير دوني هاته انجليسكا انجليسكا وكالة يعني وحب البوا انو قو عليا برلمان كا أو decision نو عنو كالا وانو برلمان كو قاطب بكوس وا برلمانتيريان state way ano prime minister ki wuxuu dhan waxa ka imanaya baarlamaanka marka systemka ingiriiska dadka haysto oo dhan and then power ku waxa iska la baarlamaanka laakiin mareekanka waxa mudan oo kale duwan yahay waa tahay ma jiro head of state ingiriiska oo la soo doorto sida labada mareekanka loo doorto waa tahay abukaat abdul rashid arinta kale waxay tahay sharcigan waa 9 maalmood sida hadda la leeyahay marka 9 ka maalmood dad badan oo Soomaaliya oo waxa jira raba inay mareekan ku noqdaan qaar ka mid ah green card haystaan ma jira wax talooyin oo aad siinayso maadaama tahay sharciye qaan Soomaaliyeed oo wax badan kala socda sharciyada maxaad siinaysaa dadka xataa dhalashada haysta oo barnaanka jooga iyo dadka green card ka haysta oo hadda inay ku noqdaan raba iyo horta aan dadka dhalashada mareekan ka haysto yaani wax culays ma jiraayso iyaga haystaan ma jiraan yaani dhalashada mareekan ka haystaan xitaa haday Soomaaliya ka baxaan saameyn ku yeelan saameyn badan adoon tagina ku yeelan kulli su'aalaha caadi baa lagu diin laakiin ninkan waa ku wata dhalashada mareekan ah dhalashadiisa mareekan ka yeelan revocation lagu ma sameeyin ama lagalama noqonin oo system baa jiro lagu noqdo xaq buurayna maxkamad maro yaani waxyaabo badan baa jiro iskama ruux xataa wax يعني روح إسكرا نقوم كرا معها دلاشة ديسا I don't think إنه problem كار هايستو لكن وحي يعني green car هايستو هادو حال موضع إنه ورك يرك العادية هاي أو سيدا هادو يعني نينك أرن كان مريكان كو قابل سنو ساكا سوا ساري جون كيلي ولي هاي وحي ودن كان سي شرعي أودكن يعني واحد يبو هادا لغا بقا هاي أو بدن مجر تقول لي جيدا لكن تحادر كودن نوال بحاسك قاتون كل سيدي معناها وين أم تغانو معناها wadankoodu noqdaan wax dhibaato waa tahay marka mid kale dad badan oo qaxootiya oo Soomaaliya oo qaar kood Kenya laga qaadi lahaa ayaa la celiyay la leeyahay oo dib xariir loogu celiyay marka dadkaas oo kale iyagu ilaa intay arintan saameyn karta baad is leedahay mise ilaa go'aamo kala soo baxaan way joogayaan asan ma dadkaas oo maayo kulli waxa hadda rajo cusub oo socota malaha yaani 9 bari ba qabsadeen atin in 9 ka bari wixii ka dambeeyay oo sidii ay u kala saar lahayn dadka yaani isnood hadda dadka Soomaalida qaxooti lagu celiyay xataa waxa jira qoys Syrian aha oo waliba Syrian Kristanka aha oo laga soo celiyay Mareykanka oo Lebanon lagu celiyay oo shartay la celiyay oo ala ay dhahay anaga waxaan lacag isna tigir ba ku goosanay yaani reerkoodi ba xaq jiray oo sponsorku u sameeyay yaani media run laga sheegay marka iyadu wasa u dhaqan gashay wuxuu qaxooti ah muddoas loogu talagalay inaan wax dhaqdhaqaaq jireen ba qiyaasaya oo macnaha ilaa wax kale isbedelay haddu kulli 9 buluub qabsaday laakiin totally suuriyaanka uu joojiyay saak Soomaalida iyo waxa 9 buluub Soomaalida dadka laakiin suuriyaanku waa indifferent ilaa laga noqdo maaha ha way caadi waa la joojiyay waa tahay arinta kale muhiimka dadku is weydiinayaan ayaana waxay tahay dadkan Soomaalida jooga qurbaha inta badan muddadii ugu dambeysay waxay la kulmayeen
عنصريه واحد لا يراد اما ددك كلي حتى اجانبك الى كل ما هي يوروب يمريكان يميله كلي يو يوكي حتى امريكا قار وحان اركين ان غبدو لليهي دد ايا عنصريه او دباته كسميه بركا قفك حدو لا كلمه ارين عنصريه دباته wadada uu marayo sida uu hay'adaha ula xiriiraya amaanka sida uu looyarada ula hadlaayo nidaamkaas waxaan jecelnahay bal inaad wax tala aad naga siiso sababtoo ah sida arkayso dunyadu way soo adkaanaysaa cunsuriyaddu way soo badanaysaa horta waa run isbedelka wuu dhacay dadki wuxuu u batay dhinaca raidka ama gacanta midigmeedahan iyagu oo xukuumadihii bayna ku xiran tahay shacabku inta badan xukuumadda ay fiiriyaan haddii xukuumaddu ay marka horeba dadka dhahaysay waro waxaas yacni xukuumaddii dadkii matalahayba hadday ka arkaan in nacayb afka ay muujinahayaan dad badan oo iyagu marka hore waxooda la aamusnaa oo qarsoodu ahaa ayaa laga bannaanka soo dhigay taas way dhacday annaga ingiriis ahaan doorashadii maraykanka ka hor bay ka dhacday markii ay go-aamiyeen inay ka baxaan yurubta kale oo brexitka waxa anaga hadaan uaqaano ay dhacday ayaa dadkii nacaybkoodii banaanka yimid oo yurubiyaanka kale ku dhacday islaamkiiba ku dhacday marka sharci ahaan horta waa mamnuuc in ruuxa cunsuriyad loogu sameeyo dhalashadiisa ama diintiisa ama midabkiisa horta waa dembi wadankan tusaale ahaan wadankan ingiriiska oo kale laakiin dembiga ahaato lama dhihi karaya ma dhacayso way dhacaysaa mar kastaba waa laba mid marka mid dowladdu markiiba ay wax ka qaban karto oo ruuxii gacanta lagu dhigi karahayo oo maxkamad la soo taagi karahayo oo dembiga lagu qaadi karahayo taas waa mid oo reportingkiisii iska cad yahay macnaha dhowr jeer ba dhacday taasoo kale oo ruux bas ul ku muftay oo kale ad wixii waa la qaban karaya ama waa la ogaan karayaa laakiin wax badan ma aha ta badan oo yacni dadka aysan ka warhaynin waa tan iska ruux ku caayay oo kale jinsiyadaadu kugu caayay diintaadu kugu caayay waa gabar xijaaban oo kale xijaabkaaga tuur baa la yidhi wadankaadu ku noqaa la yidhi waxna wax noocaas oo kale ah dadkanu inta badan waxay samaynayaan haddaysan arkaynin in ruuxi tallaabo laga qaadi doono waayo ruuxu wuu hadlay wuuna iska dhaqaaqay bulis kuusoo qabanhayo iyo wax weynna ma aha dadkana badan waxu arkaan haddaan marba ruuxii tallaabo laga qaadi kara jirin oo la xiraynin mahaar in la report gareeyo muhiim tahay laakiin taas ma aha muhiimada reportku waxay tahay markastoo wax la report gareeyo ama aad boliisku u sheegto horta waa inaad number one wax cidda ugu horeyso loo sheego maadaama wixii dembi yahay oo crime yahay waa cidda boliiska oo qaabilsan yacni nabadgelyada waddanka meesha kuugu horeyso laba number baa jirto oo yani number waa ka emergencyga 999-ka ah iyo numberkan oo 101-ka ah oo waxaan emergency ahayn oo yani sidaad ruux iska kacay oo kale yani oo iska dhaqaaqay oo kale kulli adigana ma qaban kartid 99 buu kugu sii kicinayaa cid kula qabanayso qeybda ma jirto marka taasoo kale 101-kaad ku karaacaysaa si aad at least u report garaysid marka reportingku faa-iidada leedahay waxaa ka mid ah waxaa la report garaynhayaa in dhaq in ficil cunsuriyadeed oo diineed uu dhacay meeshaas iyada ah waa la ururinaya marka la ururiyo dan waxay noqonaysaa wax badan oo isku urayso si macnaha dowladda boolisigeeda ay wax uga bedesho ama booliiskii siday u arkahayeen marka hore ay wax u bedesho laga yaabo in ruuxii wax ku yeelay shaksi ahaan ama aniga ama adiga ama gabadha kale soomaaliyeed laga yaabo in wax loo qabtay toos iyada aysan jirin waa ninkii lama xirin laakiin muhiimadda waxay gashay in la report gareeyay statistics-kii hadda shalayto 99 ahayd maanta 100 bay ku noqotay dhammaan wixii ay sii bataan oo la report gareeyo waa policy-ga dowladda wax ka bedelaysaa dowladdana boliiskuna waxay dalbanayaan resource si ay arrinkan wax uga qabtaan in la siiyo ya laakiin haddaan la report gareynin dan wax ogaanayaan male hadda kasoo qaad waxaa jira waxyaada antisemitic oo kale waa tan yuhuudda oo kale yuhuuddu markastaba way report gareeyaan marka way badan tahay ficilada yuhuudda kasoo horjeedo laakiin waxaa saddex laab afar laab ku ah dhibka loogu islaamka ama soomaalida u badan tahay laakiin rikoorkoodu wuu yaryahay maadaama wax report gareeya jirin waxaa report gareeya oo keliya
وحي وين أو داعي بركة كأسو كلاو حقراء على 101 101 ما ناكو كلا مقراء كأسو أمرجنسي كلا 101 كتا كلا عديد وحي وا لغا قرها يا سيستم كلا لغا قرها يا لغا يوين بوليس كو أتيس كادو كو ويدي أو كسوب وقدو سيفا دو information loss يهلو فروحة المانتيسي سيدو أها يعني كدبنا لغا يوين هو حاس ميل كلا وإستغل أساسو كلا كي يري تلمامو يسكو أرسادان at least وحي وان ريبوت كري waxaa kugu daray inaad la aamustid anaguna isku sheesheeyno oo aan war min baasaas maanta yaani gabar saa ku xumeeyo waxna asku lacagaba in hata haday gabadhii ka xasatay inaad support gareyso in ruuxi kale ee markaas report gareen kara hayo dawladda u sheego at least ay u gasho statistics-kii isla markaasina ay macnaha booliisku ay marka dambe ay uga dhigaan arrin weyn oo muhiim ah booliisku waxay fiirinayaan wixii meesha hadba inta la report gareeyay sax statistics ku fiirinayaan bishii baa halmar bay fiirinayaan bilaa bay halmar fiirinayaan meeqa insiran ama meeqa shil oo noocan oo kale ayaa dhacay oo ruux islaam ah ama ruux soomaaliyeed oo shiriyad ahaan wax loogu yeelay haddii wixii bataan dan priority-ga siyaasiga marka dambe si wixii ama wax looga qabto laakiin hadda report gareen iyaguna ma ogaanayaan saddex afar report gareen saddex afar yacni wax macna badan ay sabana sabana waa wax crime oo iska dhici kara hayo ugu qaadanayaan waa tahay ee muddooyinkan waxaa jiray oo warbaahinta waddankan xataa ay ka hadlayeen dad badan oo saxiix sameynaya oo baarlamaanka doonaya inay u gudbiyaan ilaa labaha 700 kun oo qof ay marayaan oo raba in uusan waddankan soo booqanin Donald Trump marka sharciyada dadkaas oo kale baarlamaanka ay ku geyn karaan ma hor istaagi kartaa marka dambe in warkooda la dhageysto maya laakiin mid dheeraada leedahay petition bay dhahaan halkan haddii 100 kun oo ruux ay saan garayso waxaa khasaba inuu arrinkaas baarlamaanka la hordhigo oo ka doodo inuu hor istaagi karto iyo in kale waa arrin difran ah laakiin baarlamaanku waa inuu ka doodaa hadda yani 700 waxay maraysaa milyan xoogoo bay maraysaa maanta garabta hadday tamar fiirinayay milyan xoogoo buu hadda marayaa khasab waxaa inuu baarlamaanka ka doodi doono markaas laakiin miyay joojin kartaa socodkiisa iyo in kale maay teeda kale aan kala saarno macnaha ma aha in ilaa socodkiisa iyo booqashadiisa ha lagu istaago waxay ka hadlayaan waa state visit waxa la leeyahay hor istaago waa state visit because state visit-ku waa macnaha boqoradu marti u yahay sax marka waxay leeyihiin boqoradii bay embarrassment uu ku yahay ninka sidana inuu boqoradii hor istaago waddankiisa soo booqdo prime minister-kiisii iyo hal kulmo cid kale uu qoseeyo laakiin state visit ahaan oo boqoradu uu marti u yahay oo gurigeeda seexanayo oo uu marti u yahay baa loo diidayaa aan taas way tahay hadda lagu marti qaaday oo markuu prime minister-ku xagga aaday ay tiri boqoradan kaaga wada macnaha marti qaad inaad waddankan ku imaasid state visit marka state visit ku ka duwan yahay boqoshada caadiga ah kale boqoshada caadiga ah ruuxa safaaradda qaabilsan wuxuu la kulmayaa safaaradda oo habeeris laakiin marka state visit noqdo waxaa qaabilsan boqoradda ayaa marti qaadkaas fidisay marka xukuumadda boqoradda ayuuna marti qaad ka helay dadkan sameynaya saxiixa baarlamaanka ayaa ka doodi doona tooda marka baarlamaanku baa ka doodahayo laakiin I don't think uma malaynayo ina saameyn weyn ku yeelan doonto because yacni jam waa la sameeyey martiqaadkii isagana wuu aqbalay arrinkan keliya maaha waxaa ka dhexeeyo labada xukuumadood waxaa ka dhexeeyo waxyaabo badan oo kale special relationship waxyaaba ka dhexeeyo iyo way leeyihiin ugu naga dhexeeya marka arrinkan oo keliya in hadda state service-kii loo joojinaa ila ma aha laakiin kulley waxay saameyn ku yeelanaysaa inay intaas qof oo British ah oo cid kasta leh ay saxeeday iyo inay baarlamaanka ka doodaan baarlamaanku markuu ka doodahayaan laakiin u maleynaya inay cod aqlabiyada ku helayaan in la joojiyo state visit-kaas because xiriirada ka dhexeeyo labada waddan ayaa intaa ka muhiimsan bay leeyihiin prime minister kulley ku dhawaada waxaa jiray state visit-ka siisa buu u dhaqan gelayaa macnaha lagama noqonayo tiri because yacni xiriir ganacsi oo badan barnaamijna sameeyaan maadaama yurubta ka baxayaan ansaar badan bay la rabaan maraykanka inay ka helaan marka uma maraynayo inay ka caraysiinayaan waa tahay adigoo aada u mahadsan barnaamijkanna waxaan jecelnahay inaan kaga faa'iidaysano maadaama aad tahay sharciyaqaan soomaaliyeed oo muddo ka shaqaynayay waddankan sidaad la socoto muddadii ugu dambeysay dad badan oo soomaaliya ayay ku adkaatay sharciyada waddankan inay helaan sababo la xiriira iyadoo la leeyahay soomaaliya waa nabad ayaa inta badan dowladda dhahda marka inta badan de soomaaliyan waa loo jeedaa maalin walba dhibaata ka jirta marka si kooban adoo u sharaxaya dhibaatada ugu weyne hadda
خاصة الصومالية الشرعية ذي اللي دي دنيا هي محيطة. إن خرطة نبض يسكو سيدا كأم هاي سنة يعني نبض وأقول أنا ماشي نبض كم شفته. لكن أيه مركا أي نبض تهاي نبض قليل بحسن أو طبعا كم مليون الصومالية ذا سامين كله. أو أنا أريد مركا مهبط حتى أريد شخصي هان معاك هادوي يعني بس كاس وهو هذا يعتبر نمبر 1 مركو مركو هرسو مالي الآن بشرع أول جرين بقص واحد لقوا فيرين جرين واحد عن إثنيستي أنا قبيل كذا أو جسبه على إيه يعني مركو إيه هو قبيل ك وهو حس كم من موضوع أم بقى هالشرد يقول مهم سن بقص إيه هو قبيل ك مديري هاي إنه مديري هاي معناه كل بيه متاسع عن جرتي لكن لابد سنة هذا جدا بيسي سيستم كده نبأ إسبتله محكمة تحتها جو أنا ذاك بقص ساعة سو مالي ذا وإن وجي بالا دها محكمة دايسو صارتي كيس أدق ويان أو صومالي أدق سور جوز إلا هادنا لما جبينين كيس كاسو حولي هاي مركو هوري يعني ماشي لكي بلادا وحاي أهيت صومالي دادك جوغا دادك بان نبدا كيلي لأن باكو هاي ستو إلا إن يرما هاي صح هادا أبسيد بان نغطي صومالي وحويان ودن كي دادك انت بادا نبدا كيلي يكو هيري كرايان إلا إن يرما هاي أنت أعرف بمركة يكيسكو عدينا يا إنه يهاي روح لو تاقد قريه سياسة ديسة يعني برك مجرد لك بقايا وان الشباب الليل لك الشباب نسك الشعب كاها ودن ثلاثكم معها سيكون شرعوا قبئي وليهين تذكارة هادو ننكو سركال سرو عيدا كثير سنان جري هانجرو إساق الله صدقاء لما يدن خطر بيو كجرة هادو دو لدي كجرة جري أو برلمان تيرين يهاي ميبي وقلي كرايا هادو قريه يهاي ومعناها وريه هاي أكله خطر بون نقول كرهايا لكن شعب وينه جود أكله وح خطر وكبحسن خطرت لأن تجود الصومالي كتير تروح حس وقارع ما كتير يعني هذا شرعي أساس وده هيا وهو كله الشيء هيا يعني أد أدوح أقول زرية ولي بتذكر أنا يرجع الرجع ولي دمر كوا حد مدعين يتحجلنا يعني إن يعني قبر كل يد ولا علين هيو أما إسلام كل يد ولا علين هيو أي خطر بدن يقولي كسرنا كرتو أو يعني وحياة بقلا أو بدر أو حاجر أو دمر كوجوية أو يو أركان إني لو دباتين كراهيو أما كفسة هالنقطة أما وحياة بقى هالنقطة الكور كوجتو لكن رجع دالين رضا especially يعني إن هذا كيس كود كوجولستان أبو هذا كي هاي حتى أنا كم دهين محكمة رتبت كأي حصتي خطر تكون نقول كراهيو تذا كلا معناها وحي أذهب أفريان هو حدث كذا بيعه كله هذا ترى تدل جودي أباي هو إذا أول أباي هو إذا سماري شو كان دان أوتوماتيك هذا أباي هو إذا مشي من الجيل كله هستان يكون بريهم ده هذا يكون معناها أما أهل كلامه وكله ودينا يعني أدر مشورة أبتي مشورة أبو مشورة إذا أهل كذا هذا يقول سماري كوسو كان تهاي وهي اللي هي نمبر 1 تاس صرتو هي نمبر 2 ما كت دي يصير ظهره at least يقولون كوكا قاعد كرايا وما لا ساعتي دي وحنا عاس inta wadan kala qabsanay sidoo ku heli karaya labada qodob ee weersanayaan ina isaga baad tuna igli haysta aad ka heli kartid iyo at least inuu reception ku sameyn karaayo oo aad ku day kartid marka aad buu kiiska ugu waata arinta kale waan rabno inaan kaada faa'iideysano barnaamijka waxa tahay dad badan oo Soomaaliya oo Yurub ka soo guuray ayaa jira halkan jooga oo qaar kood markii ay maqleen waa laga baxay Yurub wadankan ay ku adkaanayso inay halkii ku laabtaan marka qaar kood hadda waxay sameynayaan qaabkii ay u sameysan lahaayeen ee deganaanshihii wadanka marka system kan maxaa talaa oo dadkaas iyana aad seen lahayeen en hota ma kuma jira laakiin wada ma kala cada yani negotiationkii labada Yurubka iyo Ingiriiska u dhaxeeyay oo dadka hadda kala jooga wadamadaas waxa la yeelay lahaa wali ma cada 300 kun dadka badan oo Ingiriis ayaa iyagaba waxay joogaan wadamada Yurubta kale Ingiriisku boolasigu dadku waxay leeyihiin kulli sida anaga dadka anaga loo dhaqmo ayuu baaqay Yurub ee halkan jooga oo la dhaqmayna boolasi ahaan laakiin riskiga lama qaadan karaayo waa yaani wax kasta dhici karaayo negotiation kugu hagaagi karaya oo waa leeyahay karaya inta hadda inuu kala haysano inuu kala haysano haddii ay ka dambeeyo inuu kala istaajisano waa dhici karaya isku socodkaasi socod waa dhici karaya waxaaniba aan la kala noqonana waa la dhici karaya marka hadda talada ugu fiican ee si kara waxa weeyaan ruuxi aan wadankan ka maarmi karin sidoo sharciyada wadankan u qaadan lahaa sharciyada wadankan wuxuu ku qaadan karaa ruuxa hadii uu 5 sano uu exercise gareen haya ama uu ku dhaqmahayay xaqi Yurubiyaaniyanka ahaa
مكشنتها سنو حق يروب يعني يوم كاروحو أكساس كرين كرا حدي و كشقين هاي وكره أو شقة شوكتا أكو هاي ستيشن سنو سلف إمبلويد و هاي نين إسكي إساق أو شقة استو عدين تي سلا هاي هاي معناها سلف إمبلويد هاي سوكو معناها أو شقة سن هاي حدي أو جوغة أسا استورنت و معناها أردين نمو أو كوجوغة وامير كمالا حقوقا ها يروب يعني كوجوغة كرا هيا أما أو هاي دهان sufficient pension ah wax isku filla oo aan dowladdu waxba ka qaadanin oo pension ah oo wadanka soo digay shan sano oo xiriir haddu ruuxaasi shanta la yimaado waxaan ku arfaas garanaynaa waxay dalban karaan waxa la dhaho permanent residence ama iqaamo joogta oo wadanka ku joogo mar haddii taa lagu siiyo dan wadankan waxaas ku haysataa iqaamo joogta ah oo wax ka saari kara hayo oo heshiiska uu saameyn kara ma jiro لكن سأل تعداد كويسون ويسين نحن وعنا ونegotiation كويلة مدى عن وحقوق بنت هاي إن يعني ذاك يشوف اللي سكت بين دوره أفكي شخص أنا خير ما سمعن كرام واتي شو سيدا ما شخص أنا يقول ربان هادو يشوف يا شخص أنا أو شقة شو تسرع شقة لو واحد هيك كتو إلا سجاش مبري أو روحة هادو شقة ذي أكل جونا يدو عير قاعدة يأكل ويقبل أيام واتي أرنتي أو waxyaabahan dadkan la celinayo oo kale hadda Mareykanka waa bilaabay Norway dad kale Soomaaliye ku jiraan celin ay leeyihiin marka kiisaska hadda aad haysaan oo kale ofiskiina dad la celinayo oo aad ma jiraan oo dawladdu ay ka go'antay inay celiso mise sida wadamada kale oo kale ma aha kan xogaa ما ورد وخير دوينه بكوس عريس كورد كان إيزي معها ما كان نقطة إلا عليا كل محكمة ذا كلا جرو إيو بوق بدن بدو تكفر معايو أو تكسر أي هذا لا مسين هايو markay u diidan maxkamaduna badan dawladda ku raacayaan maadaama sharciyo maxkamad soo go'aamisay qaar badan siin wajiraan yani hadba oo shuruudihii hadda aan ku sheegay oo kala fuliyay laakiin ruuxa ay ku dhacdaa nasiib daradaas oo kale oo aan wili la seenin ama loo diiday inta badan ka wadanka iska joogan laakiin waa joogitaan aan macno badan sameynaynin waa xuquuqdu u lahaa meesha degana waa laga saarahaya ma shaqeysan karahayo waa inuu dad saaxiibadiisa ama dad kale duu saar ku noqdo haddii wax yar la siin jiray waa laga jarahayaa yacni wax uu eg iska baxo kale wax active celin ama jirto laakiin taa waxay dadka badan inay yidhaahdaan waxaan ku noqonaynaa si voluntary ah ruux hadduu yiraahdo voluntary baa u noqonayaa dan taas way u fududaynayaan especially gobollada macnaha ay aaminsan yihiin in nabadgelyada yihiin sida puntland iyo somaliland waa tahay aad baa umaadsan tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkii bandhiga waanu maanta gabi ahaantii ku eegaynay sharciyada iyo saameynta sida gaarka ay soomaalida ugu yeelan karto go'aankii ka soo baxay madaxweynaha mareykanka donald trump ee ahaa 7 wadan oo ay soomaaliya ku jirto in dadka ka yimaada aanay mareykanka geli karin sidoo kale waxaynu ka hadlaynay dadka soomaalida ee degan wadamada yurub gaar ahaan wadankan britain haddii ay la kulmaan hadallo cunsuriyada ama dhibaatooyin kale oo dad ay ku dhibaateynayaan waxa la gudboon sharci ahaan inay raacaan oo ay sameeyaan iyadoo sidoo kale aynu ka hadlaynay wadankan oo kale dhibaato intee le'eg ayay ku yeelan kartaa sharciyada loo diidayo dadka cusub ee soo galowga gaar ahaan soomaalida iyo weliba sida soomaalida dembiyada gasha in la masaafurin karo iyo in kale arrimaha ayaynu ka hadlaynay waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo barnaamijka bandhiga maanta nagala qayb qaatay garyaqaan cabdirashiid xaaji maxamed aadan oo madax ka ah xarunta looyarada ee aadan solicitors ee ku taala xaafadaha south howl iyo whitechapel iyagoo markaa ka shaqeeya arrimo kala duwan oo ay ku jiraan immigrationka iyo arrimo kale aad baan ugu mahadcelinaynaa waqtiga uu na siiyey haddaba cidii doonaysa inay si gaara lawyerka ula xiriiraan waxay geli karaan bogooda internetka ay ku leeyihiin oo ah aadan solicitors oo ay markaa ka ogaan karaan qaabkooda iyo sida ay u shaqeeyaan ama wixii talaha halka ay ugu tegi doonaan aad baa umaadsan tahay cabdirashiid sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay waa mahadsan tahay barnaamijku waxaa noo farsameynayay saaxiibkay injineer Mali iyo TB anigoo nagaaraan waan idinla socodsiinaa inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaad adduunye maashood raadisa macaankeeda mar haddaan ad lahayn maskax kuu adeegto kumarisa marinkaada maa caleysh weeye noloshee micno yeelan mayse mahuraan waa dadtaadee maalmo ku naso liido beach resort
quruxda dhismahan kuma qorshay waa guriyo magweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataane is caruusiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanka naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto Lido badda mawjadeed iyo layd iyo Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl milicsiga ilqabad kale ka maydha daalkii hayay Lido Beach Resort adeega aad ka helisid waxaa ka mid ah internet xawaaro sareeya iyo erbadka lagaa soo qaado laguguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madhaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag Lido Beach Resort Lido Beach Resort waxa uu ku yaallaa magaalada Mombasa raaxa ee waddanka Kenya hadda ka booking gareyso internetka amaba kala xiriir ciwaanada kuu muuqda daawooyinka formula 10 markuu jeermis daayimo nuduhu daciifo jirku wuu dumaayo wuu durkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarana orodo danayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo shaybaad ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dheer leh rabbi kaga daweeyay waa iga dardaarana orodo danayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kani lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda ay insiiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo formula 10 doono Victor waaya arago aqoonaan dad kale hayn weyna deequsiya ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu hayso diidine orodo danayso formula 10 doono ducadaadi maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi ha iska gelino hadulmiin naftaado haday in jirkaaga Allah waa iga dardaarana cuuradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodo danayso formula 10 doono daawooyinka formula 10 daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga yuha ee aad ka helayso formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Islii, Tabani Street, London, Muqdisho, Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo weliba Puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaa nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waa codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine khaasatan uur ku jirta xagga dumarka xagga caruurta wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay
galbeed ka magaalada London xaafada la yiraahdo Willesden Junction waxa sidoo kale loogu bishaareynaya dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma way qaadan doonaan level 3 waxa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Willesden Junction hadaba wixii faahfaahin inta dheer kale xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Vista Training Solutions.